dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. وهي واحدة اللبات واحد حصل بحني دازين بلوف هرس وواحد مذا حدا قرر مذا هيد واحد نقول لنا واحدة اللبات وحالة إرادة the council of ministers وقولها وسيرة ذا وسيرة ذا الواية هذا بق council of ministers the council of ministers وقولها وسيرة ذا واحدة إنه واحد كتيرة the manforian ministers كا وسيرة ذا الرماح الدبده wasiirada khaarijiga ee Afrika wadamada xubnaha ka ururkan ayaa waaxda ku jira this consists tan waxay koobantahay of all the foreign ministers dhammaan wasiirada arrimaha dibadda of this consists waaxda waxay koobantahay all the foreign ministers dhammaan wasiirada arrimaha dibadda of African member states ee wadamada xubnaha ka ururka ayaa koobantahay waaxdani shaqadoodu waa maxay waaxdan hadaba the function ama the obligation waajibaadka ama shaqada waaxdan waxa weeye preparation of the agendas inay diyaariyaan ajendayaasha ama arrinka for meeting shirkaasi laga hadlayo waa preparation inay diyaariyaan for the agendas ajendaha ama goaliska for the meeting laga hadlayo shirkaasi of the heads of states and ay soo jeediyaan madax qaramadeedu laba preparation for the budget waxa kale oo diyaariyaan oo soo sameeyaan miisaaniyada of the organization ururkaasi saddex implementation waxay hirgeliyaan of the decisions go'aamada ay soo gaaraan passed by ay soo gudbiyaan the assembly of heads golaha sare go'aamada ay soo saaraan madax qarameedyadu ay fuliyaan waa maxay shaqadoodu preparation of the agenda waa inay u diyaariyaan shirka madaxda afrikaanka markay ku shirayaan madaxweynayaashu agendayaashii laga hadli lahaa shirkaas inay u diyaariyaan laba preparation for the budget waa inay diyaariyaan oo kale miisaaniyada of the organization kharashka ku baxaya iyo meelaha lagu bixinayo ururkan iyaga diyaariya ta saddexaadna waa maxay implementation inay hirgeliyaan the decision is passed by the assembly go'aamada ay soo gudbiyaan golaha sare assembly of heads of states okay waaxda saddexaad ama organka saddexaad ee ururkan OAU waxa weeye the general secretariat xoghaynta guud weeyaan ama xogayaha guud iyo shaqaalihiisa ay ka kooban tahay waaxdani waaxda saddexaad waxa weeye the general secretariat this is the office staff of the organization waaxdani waa xafiiska shaqaalaha ee ururkan la yiraahdo OAU headed by waaxdan waxa madax ka ah headed by waxa madax ka ah waaxdan secretariat ka la yiraahdo by secretary general xogayaha guud ayaa madax ka ah the major function shaqada ugu weyn hadaba ee waaxdanina of this organ waaxdan loo yaqaan general secretariat is to provide wa inay siiso ama ka shaqeyso necessary administrative service shaqada lagama maarmaanka wa inay qabtaan shaqada lagama maarmaanka ah ee xafiisyada of this for this organization ururkan waa maxay shaqada waaxdan la yiraahdo secretariat wa inay qabtaan hawlaha lagama maarmaanka ah ee maamul ee ururka inay qabtaan weeyaan waaxdani waxaa la yiraahdaa waaxda xoghaynta waa xogayaha guud ee ururka iyo shaqaalihiisa waxay ku baysgareysan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta ururkan waaxdan shaqadeedu ugu muhiimsan waa maxay waa inay qabato shaqada maamulka xafiiska ee ururku u leeyahay okay waaxda afraad waxaa loo yaqaanaa the commission waa guddiga for mediation and conciliation waa guddiga dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta guddiga shaqadiisu waa maxay mediation dhexdhexaadin
and conciliation iyo heshiisiin waxay ka garan karnaa halkaas inay tahay conflict resolution wa xalin khilaaf weeyaan golahan waxa loo sameeyay inay xaliyaan khilaafka dhex yimaada wadamada afrikaanka ah khilaafkaas oo inta badan u badan territorial dispute ama border conflict this commission waaxda ama gudigani is responsible waxay ka mas'uul yihiin for mediating inay dhexdhexaadiyaan and solving inay ay xaliyaan disputes khilaafaadka and conflicts dispute waxaa dhaa muranka and conflicts iyo khilaafaadka between the member states dhammaan ee u dhexeeya xubnaha ururka ah membarka waaxdan waa maxay shaqadeedu waxay shaqadeedu waajib ama waajibkeedu yahay inay xaliso ama dhexdhexaadiso khilaafka iyo muranada dhex yimaada xubnaha ururka dhammaantood wadamada ka ah xubnaha okay waa yahay waaxda shanaad waxaa la yidhaahdaa specialized org and commission waa guddiyada khaaska la dhahdaa specialized commissions and guddiyada khaaska waa maxay this organ consist waaxdani waxay ka kooban tahay of different organs waa xog kala duwan oo shan ah ayay kooban tahay waaxdani way that have different responsibilities kuwaasoo qabta mas-uuliyado kala duwan okay waaxdan la yidhaahdo specialized commissions maxay ka kooban tahay waaxdan waxay ka kooban tahay consist of different organs waaxo kala duwan bay ka kooban tahay that have different responsibilities kuwaasoo qabta howlo kala duwan ama waajibaado kala duwan maxaa ka mid ah waaxda loo yaqaano waxaa ka mid ah guddiga loo yaqaano the economic and social council waa guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ama the economic and social commission baa la yidhaahdaa waa guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaa kaloo ka mid ah the commission for education and culture waa guddiga waxbarashada iyo dhaqanka iyaduna waxay qaabilsan tahay xagga waxbarashada iyo xagga dhaqanka ta kalena waxaa la yidhaahdaa the defense commission waa guddiga difaaca iyadana waxay ka shaqaysaa arrimaha ciidamada iyo arrimaha ammaanka ee qaaradda afrika dhexdooda tanna waxaa la yidhaahdaa the congress of african trade ministers waa golaha wasiirada ganacsiga afrika iyaduna waxay ka shaqaysaa un arrimaha ganacsiga iyo isdhexgalka ganacsiga qaaradda afrika waaxdanna waxaa loo yaqaanaa ama qaybtan waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhaahdaa the liberation committee waaxda xoreynta maxaa waaxda loo sameeyey waaxda xoreynta waxaa loo sameeyey waxaan soo sheegnay markii ururkan la sameeyey 1963 dee waxaa jiray wadamo fara badan baa ahaa gumaysi ku jiray markaa weli wadamo fara badan baa ahaa under colonial rule markaa waaxdan waxay ahayd in ay u ololeyso wadamada gumaysiga ku hoos jira in xorriyadoodii la siiyo ama ay ka caawiso markaa the liberation committee baa la yidhahdaa waa guddiga xoreynta ama ololeynta inay xorayso wadamadaasi okay waa hagaag ciwaankeena kale wuxuu noqonayaa the OAU an assessment waxaynu qiimeyn ku samaynaynaa OAU ururka la yidhaahdo OAU ayaynu ku samaynaynaa maxay qiimeyn an assessment shay marka lagu samaynayo qiimeyn assessment lagu samaynayo waa in la sheegaa achievementskiisa guulihiisa and failures ama problems ama challenges ka hor yimid ee ururkaasi waayo qiimeynteenaasi haddaba maxaynu ka horeynaa problemskii soo waajahay ururka problems that faced the organization dhibaatooyinkii soo waajahay ururkan OAU intuu jiray maxaa ka mid ahaa way badan yihiin problemsku qodob qodob baynu dul istaagaynaa marka kow
وحاكمي دباتة كوبادة أوركان أو أيو هايستا easy withdrawal the easy withdrawal إن أوركان لوغا بحسي ديبير ودن كوماركو عرادو أما أوحيارة تبابا وان كبحي أوركي أمبارانيا مركا هو easy withdrawal إن سي ديبير أوغا بحان from the organization أوركاسي تسالي هان ودن كموراكو أيا كبحي أوركان 1974 كي كدب مركي دولة ديارة لوران جريس حاران عرب ريبابليك لغا اكسميي او اوركن او اقونسدي ايا مركا ايسي ودرول بيسميين مركا تمي كسو نوقتي لكن مركا ديباتده كوباد هيستا وا ان ودمدو اي سيديبير اوغا بخان اوركا قودب كلاباد هيستا ديباتوين كسو واجه اوركن وها كميدا the issue of nationalism and national interest وا ارينتا ودنيدا iyo danaha wadanku leeyahay hoggaamiye kasto ururkan qabsada ama madax ka noqdo sanadkiisaasi wuxuu markasta uu hormariyaa danaha wadankiisa ama rabitaankiisa ayuu ka hormariyaa danihii ama rabitaankii ururku u lahaa marka qadiyadaasina waa qadiyad haysta ama problem haysta ururka tasdaxadna waxa weeye existence waxa jira inay jiraan of many other regional and international organizations urur caalamiye iyo urur goboleed ayaa ka dhex jira qaarada Afrika kuwaasi waxay shiiqiyeen ururki iyo xaqabadkiisiba tusaale ahaan ururka loo yaqaan IGAD waxa kamida ururka loo yaqaan ECOWAS waxa kamida ururka loo yaqaan ZADC waa urur goboleed ka jira qaarada Afrika urur goboleedyadaas waxay caqabad ku noqdeen ururkan iyo hawlahiisi marka existence waxa jiritaanka of many regional and international organizations waxa jiritaanka ururro goboleedyo iyo urur kale oo caalami ah oo ka jira qaaradu inay caqabad ku noqdeen ururkan taasina waa qodob kale problema OA qodobka sanad qodobka afraad ururkan la yiraahdo OAU dibta kale uu leeyahay waa maxay waa size hajmigiisa aad u weyn maxay ka inta weynidaas weynidii ururku weyn yahay ee wadamada faraha badan leey ku jiraan koow waa problem ba kamida in ay wadamadii soo wada haadiri waayaan oo ay iman waayaan shirki iyo laba iyo lacagtii oo dhin lay ku yimaado lacag oo runti ururka the OAU is a big organization ururkan la yiraado OAU waa urur ballaaran ama baaxad leh and this may difficult arrintaasina waxay dhibaato ku keentay for assembling in a so hadiran of all member states dhammaan wadamadii ururka xubnaha ka ahaa taasina problem bay keentay shir kasta la imaanayo wadam ayaa ka maqnaada markaasi dhibaatada kale ururkan haysta maxaa kamida shortage of fund kharash yaraan ama lacag yaraan ayaa kamida waa caqabad haysta wadamadu wada bixin waayay lacagta ama lacagta la soo ururiyo ku filan weeyda waxay caqabad ku noqotay in hawlay ururku uu gudan waayo oo lacag la'aan ama dhaqaale la'aan ku dhacdo ururkii qodobka kale dhibaatooyinka kamida ururkan soo waajahay waxaa kamida political instability xasilooni darro siyaasadeed ammaan darro ayaa jirta iyo border disputes iyo murano xagga xuduudaha qaarada dhexdeeda ah macnaha wadamo fara badan oo Afrika ayaan xasilayn oo dhibaatooyin siyaasadeed ay ka dhex jiraan ama la isku qabsada kursiga ama doorashooyinka la isku qabsada iyo xaqii xuduudihii uu sameeyay gumeysigu oo problem keenay oo wadan kasta wadankii la jaarka ahaa wuxuu ku qabsadaa xuduuda dhibaatada kale ama problemka kale ee soo waajaha ururkan waxaa kamida personal conflict between African leaders in hoggaamiyeyaasha Afrikaanka ah oo u dhexeeya khilaaf dhexdooda personal ah oo hoggaamiye uu iska necbiyay hoggaamiye kale waxay isku qabsadeen ba taasina waxay keentay in niyad wanaag lagu wada shaqeyn waayo marka taasina waa qodobkaasi okay kasi socono waayahay wali waxa sii socda problemskii ama dhibaatooyinkii soo waajahay ama challengesna way oran karnaa halkaasi okay problems or challengeskii soo waajahay ururkan waxaa kale oo kamid ah foreign intervention faragelin shisheeye foreign intervention faragelin shisheeye ayaa ka jirta qaarada Afrika gaar ahaan especially ama waxaan oran karnaa tusaale ahaan waxa aad u faragelinaya European powers waayo waxa jira colonization minority badi wadamada Afrikaanka
wadamadii haysan jiray faragelin kama daayaan qaaradda. Taasina waa problem haysta. Waxaa kaloo ka mid ah lack of standing army. Ururkan dhibta kale haysataa urur kuma laha ciidan rasmi ah oo markii loo baahdo diyaara ma laha. To implement si uu u hirgeliyo ama u socodsiiyo hawlihiisa iyo go'aamada soo saara ururku. Marka in ciidamada la soo ururiyo waddanba in laga soo qaado mooyaane, ururku ma laha ciidamo u khaasa oo u yaala meel fadhiya ma laha. Dhibaatada u dambaysa waxa weeyaduna violation of human rights, xadgudub ama tacaddi loo geysto xuquuqda insaanka. Gaar ahaan waddamo fara badan baa jira ay hoggaamiyaan dictatorro oo dhibaatooyin ku haya dadkoodii, ururkuna aanu ka hadal baa jirta. Intaas waxay noqonaysaa problem iskii soo waajahay ururka OAU. Okay, ayaynu ka soconno. Problemiskii waxaynu u gelaynaa markaa achievements. Waa guulihii uu ururku gaadhay achievements, the OAU achievements, waxqabadkii wanaagsanaa ee ururkan la yidhaahdo OAU uu qabtay ama uu la yimiday intii uu jiray. Waaye iyaduna waa dhowr qodob aynu soo qaadanaynaa. The OAU has been able to unite all the diverse. Ururkani horta wuxuu awooday inuu mideeyo ama uu isu keeno ummado ama waddamo kala duwan oo kala afa oo kala luuqada oo kala dhaqana oo qaarad afar kooban tahay. Intaasiba wax loo dhigaa ma jiro. Haddii afrikaanku isku yimaadeen iyagoo kala duwan oo kala luuqado kala diima ah, haddana ay ururkan samaysteen waa guul ay gaadheen bayn odhanaynaa ururkaasu keenay. Achievementka labaad ama guusha labaad ee ururkan u gaadhay waxaa ka mid a iyadana the OAU, ururkan la yidhaahdo Organization of African Unity, wuxuu sameeyey made a great effort, dadaal fara badan buu geliyey ama uu ku sameeyey to liberate, inuu xoreeyo several African countries, waddamo fara badan oo afrikaan ahaa from the European colonial rule oo gumaysanayay reer yurub gumaysanayay. Ururkan waxaa la sameeyey 1963 20 dal oo quraata ka qayb gala baynu nihi. Inta kale markaa waxay ku hoos jireen weli gumaysiga. Markaa dadaal uu ururku sameeyey ayuu liberate ku sameeyey oo xoreeyey waddamo fara badan oo ka qayb qaatay inay xorriyadooda helaan oo ay cayriyaan ciddii gumaysanaysay markaasi. Qodobkaasina waa qodob muhiima oo ururku qabtay inuu waddamo fara badan xornimadoodii u gargaaray. Ta saddexaad waxaynu odhanaynaa ee keentay in ururkan guusha uu gaadhay ama wax wanaagsana uu la yimiday intuu jiray, it provided, ururkani wuxuu siiyey afrikaanka African states within organization inay afrikaanku helaan urur for discussing ay ku gorfeeyaan oo ay kaga wada hadlaan their common problems, dhibaatooyinka dhexdooda haysta oo markii hore may jirin, way naga nidhay qaybsanaan baa jirtay afrikaanka dhexdooda ahayd. Markaa ururkani wuxuu siiyey fursad ay dadka afrikaanka inta isku yimaadaan ay ka arreysadaan dhibaatooyinka ay wadaagaan. Kaasina waa qodobkaasi oo ururku wuxuu ugu deeqay in afrikaanku ay arrimahooda gorfeeyaan intii ay reer yurub iyo cid kale u dhiban lahaayeen. Qodobka kale ee keenay achievementka ururkan ama guulaha ururkani gaadhay maxaa ka mid ahaa, it helped, wuxuu caawiyey oo ka caawiyey to restore, inuu dib u soo celiyo the dignity, sharaftii afrikaanka. Maxaa laga aaminsanaa afrikaanka intii hore waa la gumaysanayay, laysma lahayn inay samaysan karaan ururkan oo kale. Markaa ururkani sharaftii iyo qadiyadii afrikaanka ayuu kor u qaaday. It helped, wuxuu ka caawiyey to restore, inay dib u soo ceshadaan the dignity, sharaftii of africans, dadka afrikaanka sharaftii u soo celiyo ururkani. Qodobka kale ee ah ee ka mid a guulihii uu gaadhay ururkan la yidhaahdo OAU waxaa ka mid a, OAU, ururkan midnimada Africa, has enabled, wuxuu awood u siiyey to africanis, waddamada afrikaanka ah, to speak with one voice, inay cod quraato ku hadlaan annagoo afrikaana iyagoo odhanaya. Marka la taga xaggee in international forums, golayaasha caalamiga marka laisugu yimaado afrikaankii kala socsocday, wuxuu siiyey awood ah inay hal cod kaga hadlaan in international forums, golayaasha caalamiga ah. Okay, taasina waa guul ururkan uu gaadhay.
Okay. The Organization of Africa and UN waxay ka soo baxnay ururkii loo oran jiray OAU. Taariikhdiisii waynu laabnay from 1963 to 2002. Casharkeena bilowgiisii waxaan soo qaadanay in ururkii loo oran jiray OAU uu soo dhammaaday ama la bedelay magaciisa sannadii 2002 magaalada Durban ee South Africa ayaa ururkan lagu bedelay oo waxaa loo bixiyey AU. Way waxaynu bilaabaynaa marku ururku isku bedelay haddaba magacan African Union. Keliya lama bedelin magaciisa, laakiin waxaa kaloo la bedelay qaab dhismeedkiisa iyo structurekiisa aan arki doono. The African Union waxaa loo soo gaabiyaa abbreviationkiisu waa AU. The AU was established, haddaba ururkan la yidhaahdo AU waxaa la aasaasay in Durban, magaalada la yidhaahdo Durban ee dalka South Africa, on 9th July, sagaalkii bishii July, bishii 7th, in 2002, ee sanadii 2002, waxaa loo sameeyey to replace, si uu beddelo the OAU, ururkii hore loo oran jiray, OAU, Organization of African Unity. 41 African states, 41 dal ama 41 qaran of Africa oo Afrikaana ayaa attended, ka qayb galay the conference shirkaasi lagu dhisay ururkaasi, and signed oo saxeexay waliba its first charter, sharcigiisi ugu horeeyay. 41 dal oo Afrikaana ayaa ka qayb galay waayahay. Waxaynu qaadanaynaa markaa objectives. Urur kasta oo la sameeyaa objectives kama maarmo. Sidii aan u soo qaadanay OAU inuu lahaa objectives ama aims, labada ay waa isku mid, objective iyo aims. Markaa objectiveskii uu lahaa ururkan oo la yidhaahdo OAU ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ahaa ujeedooyinka loo aasaasay ururkan, waa qodob badan baa ka mid ahaa. Kow, to promote the unity and solidarity, inuu kor u qaado midnimada iyo wadajirka between African states, qaramada Afrika iyo wadamada Afrika, in kor loo qaado midnimadooda iyo wadajirkooda ayaa loo aasaasay. Kow. Laba, to accelerate, in la xoojiyo political, social and economical integration, isdhexgalka dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee qaaradda Afrikana in la xoojiyo oo la dhaqaajiyo ayaa loo sameeyey ururkan. Saddex, qodobka saddexaadna waxa odhanaya to promote, in kor loo qaado peace and stability, nabadda iyo xasiloonida on the continent, qaaradda Afrika, nabaddeeda iyo ammaankeeda iyo xasiloonideedana in kor loo qaado ayaa loo sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah to protect, in la ilaaliyo the human rights, xuquuqda insaanka, insaankaasina waa dadka Afrika ku dhaqan, in la ilaaliyo xuquuqdooda. Qodobka kale ee loo sameeyey ururkan ka mid a aimiskooda ama objectiveskoodan waxaa ka mid ah to solve and settle, in la xaliyo laguna dejiyo the disputes, dhammaan khilaafaadka between u dhexeeya the African countries, wadamada Afrikaanka ah, in la xaliyo oo la dejiyo khilaafaadka ama muranada, dispute waxaa dhahaa muranka la yidhaahdaa. Markaa murankaas waa territorial dispute ama political dispute buu noqon karaa. Markaa in la xaliyo ama la dejiyo khilaafaadka Afrikaanka ayaan odhanayna. Qodobka kale loo sameeyey ama aimiska ka mid a ujeedooyinka ururkan loo sameeyey AU waxaa weeyaan to defend, ururkan inuu difaaco the sovereignty, gobonimada, sovereignty inuu difaaco gobonimada and independence, iyo madax banaanida of African states, wadamada Afrikaanka ah. Ujeedada kale loo sameeyey waa inuu difaaco gobonimada iyo madax banaanida Afrikaanka, wadamada Afrikaanka. Okay. Haddaba labadii urur ee soo qaadanay OAU, Organization of African Unity, iyo AU ayaynu ku samaynaynaa comparison, siday ku kala duwan yihiin, the difference. Haddaba what AU differs from OAU, ururkan la yidhaahdo AU muxuu kaga duwan yahay ururkii hore inta badan aan soo dhigaynay iminka ee la oran jiray OAU?
qodobadan oo dhan buu kaga duwan yahay. Kow, waxa uu kaga duwan yahay baan odhanaynaa the AU ururkan la yidhaahdo AU ee la sameeyey 2002 allows wuxuu u ogolaaday ama u ogol yahay isagu for the intervention in internal affairs inuu farageliyo sharcigiisa ogolaanaya inuu farageliyo arrimaha gudaha of member states wadamada xubnaha ka ah khilaafaadka dhexdooda ka dhaca inuu farageliyo oo ciidamo u diro ayuu keenay ururkan laakiin OAU arrintaa ma lahayn waayahay ta kale uu kaga duwan yahay waa maxay the AU ururkan la yiraahdo AU enables wuxuu awood u siiyey more participation of people than OAU oo u ogolaaday inay ka qayb qaataan dadku dadka caadiga ama common people inay ka qayb qaataan talada ururka OAU-duna arrintaa ma ogolayn qodobka saddexaad ee uu kaga duwan yahay waa maxay the AU ururkan la yiraahdo African Union has an ambitious development goals ajendayaal cadcad oo xagga horumarka qaabilsan ayuu sameeyey oo ku daray sharcigiisa laakiin OAU did not have ajendayaasha cadaanka ah ee horumarka muu samaysan isagu d the AU waxa kale uu kaga duwan yahay ururkan AU la yiraahdaa proposes wuxuu sameeyey isagu oo hirgeliyey peace and security council xubinta cusub ama waaxda cusub ee loo yaqaano golaha ammaanka oo aanu lahaan jirin ururkii ka horreeyey aanu lahaan jirin which has a power to enforce the law waaxdan cusub oo iyadu awood u leh inay awood siiso oo ay socod siiso sharciga in conclusion halkaas ayuu casharkeennaasi inoo joogayaa insha allah next lesson ayuun ku xigsiin doonaa haddii aan la yidhaahdo maalinta maalinteeda kale soo noqonno dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh